goorma uu soo ee bismillaah raxmaan raxiim ee alxamdulillaah rabbil caalamiin ee baalkan u jeedin qajaar ayaa lahaa ee qajaarka badanaa macnaha dadka Soomaalidu dadkii hore aad bay u garan jireen laakiin dadka hadda jooga sida wax muu yaqaanaan qajaar la aad ayuu muhiim yahay ee saddex maalmood kusoo baxa ee galleydana macnaha afar maalmood kusoo baxda waa ka horreeya in badan marka la dhaho majoritiisa ama qaangaarnimadiisu miraha wax dhan ku dhigaayo waa laba bil iyo bar banaanku yaala macnaha unantiisa ama inanta caada laga cuno hadda wuxuu marooyaa afar baal ayuu marooyaa insha allah wixii kaleeto faahfaahin oo qajaarkaas markaa ku saabsan waa waxaa kala socodtootiin websaitkeeda marka in badana macnaha dhulkan waa dhul oo aad iyo aad macnaha munaafaxad u leh dadka macnaha waxaan ku ogeysiinaa inay ka faa'iidaystaan dhulka Soomaalida insha allah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh.